qofka booliska meelba laga dacweeyaa marka uu arin galo ama qof shaciibo ku gafo wadada la mariyaana waxa weeye taliska wuxuu leeyahay meel laga dacweeyo taasaana maxkamad baana la saaraa rag ku xidhanna way jiraan falal ay galeen oo ay ka galeen shaciib dhibaatada iminka meesha ka dhacday la sacaanood oo kale waxyaalihii geystay waan ka wada hadalnay maxaad ku maaraysteen se u dhaceen wax badan waan weydiinay guddida joogtada golaha wakiilada somaliland ayaa kulan albaabadu u xidhnaayeen guud ahaanbana warbaahintu dibadjoogka ahayd la qaatay taliyaha ciidanka booliska somaliland sareeyo guuto maxamed aadan saqadhi dabagale kulankaasi ayaa markuu soo dhammaaday waxay warbaahintu isku dayday inay taliyaha wax ka weydiiso waxyaabahay guddida joogtada iyo taliyaha ciidanka booliisku ay ka wada hadleen taliyaha ayaa guud ahaanba ka gaabsaday inuu kulankaasi wax faahfaahina ka bixiyo kusiisimaha guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada somaliland ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen taliyaha ciidanka booliiska ee somaliland horta guud ahaan waxaan ka wada hadalnay nabadgelyada dalka sidii loo ansixin lahaa iyo siday wax yihiin baan ka wada hadalnay oo kuwan dee xaaladaha dagaal iyo wax jiraan markaas sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada unbaa muhiimaddayadu ay ahayd waxaan u malaynayaa inaanay iyo ka khusayn ay meelo kale dee khusayso laakiin waanu kala hadalnay waxay ka arrinkaa waxay noo sheegeen inaanay iyo ku lahayn maxaan ku dhahdaa ciidamaha wax soo qabto oo meel gaara wax geystaana aynay booliisku shaqo ku lahayn wuxuuguna caddaan yihiin borosaska caadiga ee stationka iyo o b-ga iyo maxkamadaha ay marayaan kolley mudaharaad kastoo dhaca dhib baa ka dhacda dhibtaa labada dhanba way ka timaadaa shicibkuna waxbay geystaan booliskana waxa laga yaabaa marka la xanuujiyeen wax geystaan baadhitaan fara badan ay sameeyeen falal meesha ka dhacay waxa ay guntoodii gaadheen in aanay sida wax loo sheegaya aynan u jirin qofka booliska meel baa laga dacweeyaa marka uu arin galo ama qof shaciibo ku gafo wadada la mariyaana waxa weeye taliska wuxuu leeyahay meel laga dacweeyo taasaana maxkamad baana la saaraa rag ku xidhanna way jiraan falal ay galeen oo ay ka galeen shaciib waanu noo caddeeyey taliyuhu waanu weydiinay su-aalaha niman arrimaha ku xidhan oo ciidan ka mid a unu sheegay waxyaalo fara badan way jiraan adiguba waad og tahay in maxaan ku dhahdaa nabadgelyada dalku gacanta lagu hayo dhibaatada iminka meesha ka dhacday la sacaanood oo kale waxyaalihii geystay waan ka wada hadalnay maxaad ku maaraysteen se u dhaceen wax badan waan weydiinay waxa uu nooga jawaabay sidii saxda ahayd si wanaagsan oon isku afgaranay in amnigana la xoojiyana waan ku ballannay annagana waxbaan ugu maqan oo ay nugu yihaan xeerkii argagixisadii wax idinkuu idin la yaalla soo dhammeeya iyakana waxaanu ku boorinay inay intan ka sii kordhiyaan hawshooda dadkana sida cadaaladda ugu dhow ay u marayaan waxay noo sheegeen kiisaska lasoo qabtay inta la xukumay inta waxba lagu waayay been ay noqotay stationka laga sii daayey inta weli ku jirta borosaska inta saddexdii bilood oo dambeeyey marka already waan ku qanacnay wixii ay noo sheegeen axmed siciid xirsi wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa waw mas-uulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa